gudoomiyaha xisbiga u ciid Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay burburinayso Soomaaliya isagoo sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay xariga Rogo Abu Mansuur. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha RTN halkaasi uga soo warrama Maxamed Ducaale. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xariga loo geystay Mukhtaar Robow oo ka tirsan murashaciinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeeda. Sidoo kale injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu fariir u diray xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, isagoo madaxweyne Farmaajana ku eedeeyay inuu yahay madaxweyne dictator oo kaligii talisa danta Soomaaliyana ka horeysiinaya danaha Itoobiya la tiriya. Waa ogtahay waxa ka socda Soomaaliya, adduunkao dhan wuu ka hadlay Soomaaliya. Waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii sagaashamadii dagaal qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waa jira inaynu dadka qoray howlo saamaysa inaga ka mid ah aynu marka aynu ogolaanu ka aamusnaana maaha dalkan jaarka nahay wax dowlad lahaan jirnay. Marka hore waxaan tacsiyaynaya dadka ku geeriyooday xurskamaaday ka dhacay Baydhabo, yaa la ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaa xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaa cambaareynaa. Waxaan balyeerinaa shacbiga fiijiga degan Soomaaliya loo bixiyay Koonfur Galbeed, yaanu cambaareynaa sida wadajirka ah ay maxaa isku qabsanaa inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu cambaareynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaan cambaareynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo, sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaalaan saahay inuu xukunka ku doono waddo xooga u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco oo badana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka, ka qayb galo dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhabo gidaar kasba suurshid ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho I don't care dadka xubiga magaya anu laakiin kuma rabo wax meesha qabta maaha. Waxaan leenahay xorriyada la soo daayo, shaqa ka qayb gala doorashada jaanisiga qaata leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo, wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horreysay oo la nacay. Laakiin dhaqankiisa imaka horeyn u sheegnay Soomaali dhubu khatar ku haya dictatornimo aan la arag oo la maqal oo loo hub samaysan oo mujahadii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Adoon ma joogsa ninkiga waxaa keenaana ma joogayo in wadda kan la qabsado dhulka Soomaali la qabsado ogolaan mayno. Mar waxaa leenahay adagadda iyo cagjugliinta aad iyo aad baan taageerinaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kiisii dib u sameeyey iyagaa saaray markii hore, isagaa saaray wasiirnimadii ka keenay oo yiri sharax dee markaa in shariftiis lagu ciyaaro ilaa ku leh waxaan doonaan sameeyo taa uu diiday. Ahmed Mursale waxaa leenahay hiiro baatay maanta sharaftaada iyo cirdigaaga ilaali baan leenahay ta Soomaali dhabo maanta sharaf ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Ducaale Cabdi, Telefishinka RTN, Hargeysa.